todobaad kan barnaamijkan buraha deegaanka waxaanu ku soo qaadan doonaa si muglan uga hadli doonaa hadii ay bixdaro waxyeelaynta deegaanka barnaamijkeena maxubinta dhegeystayaal waxaa si qoto dheer aynu ugu soo bandhigi doonaa haddii allaha wadaliya ogolaado dhibaatada maanta soo food saartay deegaankeenna iyo adligeena somalilan gaar ahaan iyo guud ahaanba mandaqada geeska afrika iyadoo dhibaatooyinka deegaanku si weyn usii xoogeysanayaan 20-kii sannadood ee u dambeeyey kadib markii ay yimaadeen isbedello siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaalaba sida dhegeystayaal aynu soo xusnay xaqiiqada maanta ka jirta deegaankeenna ee aynu la noolnahay haddii waqti xaadirkan indhaha laga qarsado wadciga lagu jiro waa dhimasho labaad oo ina soo food saartay haddaba barnaamijka deegaanka ee toddobaadkan si mugle waxaynu ugu eegi doonaa qodobada ay ka midka yihiin macno ahaan fahamka guud ee deegaanka howlqabadyada deegaanku uu ina siiyo iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca deegaanka ugu horrayn waxaa lagama maarmaan ah in aynu ka jawaabno waa maxay macnaha deegaan deegaan waa xaaladaha ku xeeran qof ama noole kale ama shay waana xaaladaha iyo qalqaaliyayaasha saameeya koritaanka caafimaadka iyo horumarka qof noole ah ama shay leeyahay ama waxaynu odhan karnaa waa gedafyada muuqaal ee kala duwan kuna gedaama noole iyo meesha uu ku nool yahay marka lagu daro isweydaarka maalinta iyo habeenka xilliga la joogo heerkulka cimilo ee samaysma saameeyana nolosha noolaha iyo manoolaha iyo dhammaan baashyada aan nuuxnuucsan eeneg sida buuraha dhirta badaha gibilka sare ee hawada mar kalena dhegeystayaal waxaynu odhan karnaa deegaanku waa inta nolol ay ka suurto gasho ee u dhexaysa badda hoosteeda ilaa iyo baabacyada iyo buuraha figtooda iyo gibilka saro ee hawada inagu gadaaman macnaha deegaan haddii intaasi aynu ku dhaafno waxaa jira dhinaca kalena in dadku u yaqaanaan deegaan sida deganaashiyaha cid gaarahi meel ama magaalo degto dowladaha hoose xildhibaanada loo doorto iyadoo run ahaantii deegaanku uu macno ahaan intaasi ka ballaaran yahay oo koobsanaya martigelinta noocyo kala duwan oo makhluuqaadka noolaha iyo manoolaha ah oo ilaahay subxaanahu watacaalaye uu ku manaystay kuwaasi oo habdhaqanno kala duwan leh siyaabo kala duwanna ugu dul nool oogada arligan iyo badahaba iyaga oo habsaba wadaaga ugu wada dhaqan dunidan aynu ku noollahay oo kala sinji duwan laakiin sawra caroorka nololeed wadaaga macaamilo joogtaahina ay ka dhexayso iyaga iyo deganaanshahooda nololeed haddii markana dhegeystayaal aynu eegno howlqabadka deegaanka iyo shaqooyinka asaasiga ah ee uu noolaha dhammaantii aadamahaba u qabto ayaa markaad si xikmadaysan oo aqooni ku dheehan tahay aad u eegto deegaankan aynu ku noolnahay waxaad dugmo u yeelan kartaa inuu yahay deegaanku sidan waa nolol taageere ama waxaa afka qaraal lagu yidhaahdo life support waa khayraad fidiye waana qashin maareeya haddii dhegeystayaal aynu mid mid usoo qabanno deegaanku waa taageeraha koowaad ee lafdhabarta u ah nolosha aadamaha iyo noolaha kale waxaanu suurtageliyaa habloleedka noolaha kala duwan isagoo cimilooyin kala duwan iyo sabooyin kala gedisa noloshooda ku taageera inay sii wataan ama sii jirto matalan innaga iyo kalluunka badaha ku jira isku sii inooma taageero oo mid walba waxa uu taageeraa meer gaara iyo si gaara waxaana uu u suurtageliyaa
إن أي هلان وحيابها نلشى أس أس كوا ديغان كوحو حامل قاد وافي ويهي إنو ماريو قشنكا إيا قشنة ذكا لدوان إي إستول تولا أوغدن أما أرلغان إنو تشوغنو كواسيو كيما دهرا ديغا خيراتكا إنو استعمالو مالين كستا كواسيو كالغا كوا نولا كيما ده إيو كوا ما نولا كيما ده وحي نولا كيما ده وحو بدلا نفاقو عرادة دوحو قليسا هادي توصالا إنو سوقا دانو مركا وحنو لدينتو هدو ولي لها ماشا او آنو قرمين محاد علها هدي ديستيال اينو سواشا سيكا جوابنا وحاد علها ان آن ميل بنان لغيهلين ارلغان اما دونيدان اينو كنو اللهي او اي وضان نقطو ميل بختي كبوحو او نولاشا نولاها ديقد جلسا هدانو سيدا حكمة ديستان اي الهي وابوري آنو مارين قشنا دان نولاها اساقا او اي افوذ دي سوحابكا لو يقان قرمينتا او قلقالة دوغوين أي كغيب قاتان حرارضة أما فلارها قرحضة إيها ودو تاس أو أفض دينيسا سيعنت إيا بنافك ولحاها نولاها كيمادة أو فورة إن أصيف ذو الأسولنا كالين لحالي أيها ودا إيا الضبايشة إيا فلارها عدعيد بكليهم ديغان كوحو سيها قرلاانا إن وقف ديا خيرات كحضافك أو أين ستو صوغو تيرسان هاي نولاهان أمركا إنو أغنو خيرات كأساسيغا سيدها ودا بيها iyo oo matada ama waxaanu cunno marka lagu daro sadhigyada noolaha ama goobaha aynu deganahay hadduba inta aynaan dhigistiyaal ka bixin duluucda mowduucan waxaa loo baahan yahay in aynu isku dheelitirno khayraadka la isticmaalayo iyo xadiga qashinada oo khayraadku bato qashinkuna yaraado marka inta la helo waxa imanaya in la helo deegaan joogteysan oo bad qaba mustaqbalka mustaqbal fiican u reeba jiilasha soo aadan ee soo socda deegaanka ayaa adeegyo nololeed oo muhiim ah u qabta nolayaasha kala gedisan ee eebba guudkiisa kuumay waxaanu soo qaadan karnaa adeegyada ama waxyaabaha deegaanku ku taageero nolayaasha kala gedisan ku dur ooman isku dhafka iyo baraxyada kimikaad ee aynu ka helno gibilka sare iyo badaha biyo qabatino iyo suumaxashada biyaha gunta jiifa wax soo saarka iyo dib u soo dhalan rugga walxaha ka yimaada noolaha iyo manoolaha isku dheelitirka iyo taabagelinta tamarta adduunka iyo carrasanka digsimooyin iyo oolimaad dalag falasho oogo oo inoo suurtagelisa in uu deegaanku ina siiyo mafaxawooyin cunto la quuto iyo dawooyin iyo arrimo kale oo tiro badan kuwaasi oo waa waxyaabaha deegaanku ku taageero noolayaasha kala gedisan ee eebba guudkiisa ku umay xubintaasi ka hadlaysay deegaanka iyo sida noolayaasha kala gedisan ee eebba deegaanka guudkiisa ku umay uu taageero waxaa soo diyaariyey cabdirashiid sheekh bashiir oo waa aqoonyahan bartay culumta deegaanka barnaamijkii deegaanka ee toddobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaynu barnaamij ka lamida dib marka lagu kulmi doono inta ka horeysa waa cabdicasiis caydil cilmi u dhammaantiin baa idin la nabadgeliyo.
Oh,